halkan waxaan idigu soo bandhigayaa in yaro suugaan aan ardaydeeda iyo macallimiinteeda ku soo dhiilgelinayo sidaa darteed soo listen to me well ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye markaa minhaajka la imanayaan mililica ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye markaa minhaajka la imanayaan mililica maskax fayoobaan cilmi ka maxday maalaya midho bislaadan sida madheerka muudsada maskax fayoobaan cilmi ka maxday maalaya alla midho bislaadan sida madheerka muudsada moodayow i moodayow ha u malaynin macallinkayga inaan ka marmo bara macaan oo malab shubayaan magansada wuxuu muraaya bara macaan oo malab shubayaan magansada wuxuu muraaya adiga muuja mustaqbalkayga bara macaan oo malab shubayaan magansada wuxuu muraaya adiga muuja mustaqbalkayga maran dalkaygan maamulaaban ma hadiya allaynan mas-uuliya madax noqdaaban ma ganahay maran dalkaygan maamulaaban ma hadiya allaynan mas-uuliya madax noqdaaban ma ganahay moodayow i moodayow ha u malaynin macallinkayga inaan ka marmo bara macaan oo malab shubayaan magansada.